waad ogtihiin waddan uu ka dhismaa ciidamo, ciidamo la dhisay oo Soomaalinimo lagu dhisay, oon qabiil lagu dhisin, oo waddan muslim oo wanaagsan eena jecel ee dhab ka tahay uu hagaajiyey uu dhisay, ee waddan kale uusan kuu sameeyeen, maybe waddan inuu lacag ku siiyo, maybe inuu boorso kuu buuxiyo, laakiin dantaada kuma jirto. Laakiin waddan fahmay meesha waddanka laga haysto in ay tahay inuu ciidan yeesho amnigiisa, qaranna ciidan la'aan ma socon karo. Maanta ciidankii baa la dhex galay, qaar lacag la siiyo, qaar lacag la siiyo, qaar qabiil lagu abaabulo, qaar waxyaabo kale dan kale leh, wixii baa la abaabulo, ciidankii baa la kala daadinahaya. Ilaahay baan idinku dhaariyee ciidankii Turkiga soo tababaray ee lix biloodna ku jiray akademigan, lix biloodna Turkiga, ee ayagoo xoog badan oo qiimaysan oo labisan oo qurux badan oo wadaniyad la soo baray, maanta ninka qabiil dhex gelinahaya kala daadinahaya. Ma dowladnimo ayuu hayaa? Ma dowladnimo niyadda ku hayaa? Dowladnimo niyadda kuma hayo, wax kaloo niyadda ku hayaa. Marka waxaan leenahay, dadka madaxda horey u ahaan jiray rabana inay madax noqdaan, waxaa la rabaa inaad waddan dhaxashiin aad madax ka noqon kartiin, waxaa la rabaa inaad dhaxashiin ciidan waddanka amnigiisa sugi kara, waxaa la rabaa inaad dhaxashiin waddan jidad iyo qurux ay ka muuqato oo dadka la imaan karo. Saad u ekaydeen, saad u ekaydeen xasuusta shaar tuuta ah iyo sarwaal sibil ah iyo dacas iyo sandal iyo funaanad hal tuutoon la dhaqaynin laba asbuuc, oo markaad dhaqaysid guriga aad ku hoyanays guriga joogaysid sababta waxaad ku bedelata malihid, iyo maanta quruxda idinka muuqata iyo sidaad u egtihiin iyo xoogga aad leedihiin iyo sida laydin dhaqaaleeyay arka. Ma qabiil baa samayn kara taas? Horey qabiil baad u ahaydeen, dagaalyahan qabiil baad ahaydeen, maxay idin siiyeen? Maxay idin siiyeen? Waxba idinma siin. Wax ay idin siiyeen ma jirin, waa idinku adeegteen. Way idinku adeegteen, dadka idinku laayeen ayay ka danahooday isku fushadeen. Kuwii ku dhaawacmay aawa, kuwii dhabarka ka jabay aawa, kuwii dhabar ka jabay ee dareenka qaar ka dambe dareenkii ka baabaay, inkaadida ceshan karin, xaarka ceshan karin, ee nin u dagaalamaya, shaqsiyaad u dagaalamahay, ee markii dambena gurigooda laga xirta aawa kuwaas. Mar labaad miyaad haddana dariiqii marisiin? Xooggaan idinka muuqda ma lahaanaysiin? Joojiya xabada dan idin ma ah, ninka xabada iirida waxaan arkaya geel loo idinkuuda keenaya, war maxayna geel awal idiin siin? Waddan baad difaacayseen, geel maxaan awal idiin siin? Maxaan hilibka laydinkugu qalin awal? Waddan baad difaacayseen, shabaab baad ka difaacayseen, laakiin markii dhiigga Soomaalida uu noqday baa geel idiin keenay. Dhiiggaagama waxaad ku doorsanaysaa neef geel ah, dhiiggaaga ilaa xabaddu markay bilaabato qof ku dhiman doono ma ogid. Waad dhiman doontaa, markaad dhimatidna Ilaahay baad la hortegaysaa adigoo dhiig islaameed qaba. Dhiiggaagii marka qiimahaagii dhammay, naftaadii qiimihiisa ma waxaa lagugu maslaxay? Odayada gararka waaweyn ee beenta ah waxay kugu maslaxayaan inaad cimri inuu yahayba noloshaada dhanba inay geelaas tahay. Or geel baa naloo keenay, hilib baa naloo qalay, waa maxay? War adigu ma hilib baad joogtaa? Adigu ma waxaad ku qiimaysan tahay hilib lagu keeno? Markaad qadiyadda saxda ah ee waddankana difaacaysa, maxayna isu aruurin hilib? Maanta is aruurinhayaan hilib. Qiimahaagu hilib maaha. Ku noqo xeryahaagii, ku noqo xeryahaagii, ku noqo. Qaran baa ku qurxiyey, qaran baa aad ka tirsan tahay, qaran baad leedahay, ku noqo. Kaas ayaa ku qurxin kara ee qabiilkuma qurxin karo. Ku noqda meelihiinni. Waa haddaad dhab ay kaa tahay, ciidan dhab aad tahay. Kuwii ayaa Mooryaan baa hadda annaka isaga keen dhigayna ciidan qaarkood oo naqaanaba meeshay ka yimidiin waxay yihiin aan ogna. Garaada beenaho gidgiduudan baa lagu wataa, markaasaa lagu hadlayaa. Ka fiirsada, ku noqda xeryihiinni. Dan halkaas idinkugu jirta, dan idinkuguma jirto in inta xamar soo gashiin raggan siyaasadda danta kale iyo maarata ay xoolo idiin keenaan ee laydinku laayo meesha aad ku dhimatiin ama aad wax ku dishiin. Dan idin ma ah. Ku noqda xeryihiinni ayaan dinleen. Waad ogtihiin waddan wuxuu ka dhismaa ciidamo,